in waxaan u maleynayaa in hadalku dhamaaday ana hadhay looma hadle maxaa hadhaa loo hadlaa in marka intii igu horeysay murtidii soo gabagabeysay an waxaad leeyahay isku duubnaada ree awdalow in ma noqonayso sida madaxweyne beexi uu wado talada dalka oo ma go'aamin karo inuu doorasho awood ku qabto laakiin maxaa ay ku dhacaysaa waa inay idinku midowdaan haddaad midowdaan intiina halkaa fadhido oo keliya wallahi inaynu doorasho dalka dhacayn run baa idiin sheegaya laakiin haddii nin walba suldaankiisa dabada geliyo wasiirkiisa dabada geliyo oo wasiirkiiba ila hadlayo suldaankiiba ila hadlayaan dhaafi weyno oon ka kori weyno 30 sano ka hor halkaan taagnayn 60 sano kadibna halkaa taagantaa taagnaanaysa waa ceeb bay nagu tahay inaan cabanaa ma cabanayno waynu garnaqsanaynaa garnaqsi baanu soconnaa waxaan leenaa war waan garnaqsanaynaa beelaha somaliland degan waxaan leenaa waan garnaqsanaynaa muuse biixina waxaan leeyahay madaxweynaha somaliland baa teedhex ka ahow oo yana dhinaca reerkaaga ha raacine somaliland baa wixeedii kala doonaysa gobollaha kala doonaye xukuumaddu waa inay dhex ka ahaataa haddii ay dhab tahay oy dowlad jirto dhalinyaro waxaa idin leeyahay halka ay maanta marasaay waa meeshii ugu wacnayd may dhicin in dareen iyo dadnimo iyo dhiig isku keena oo intan ileego meel soo fadhiisata inaad ka korteen baan u malaynayaa luuqyadii iyo qolalkii madoobayna lagu kala xidhay alxamdulillah meel fiican baan maraynaa waxaan idin leeyahay waxaa idin leeyahay awooddiina muujiya rag badan baa la isku joojin maayo hargeysyo burco ka soo leh kolley kaadaa loo soo cabaad maqashaan habaqanina kuyo cabsiiye waa idinka ee kalsooni qaba nin baa lagu yihi geesinimadu waa maxay markaasuu yihi waa in yarad cagaar dhulka kusii hayso waa in yar cagaar dhulka kusii hayo idin leeyahay waa inad mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi